labada qof isku fiican yihiin ama markaas ay wada joogaan waxyaalo badan ba isku sameynayaan marka waxyaalo badan oo ii sameyn jiray baan ku ilaawi karin dad badan ayaa aaminsan in gabdhaha reer mudug ah aysan waxba ka aqoonin jaceylka balse taasi waxaa meesha ka saartay Ikraan oo ah gabar reer gaalkacay ah oo jaceyl waaliha u qaaday wiil reer mudug ah kaas ugu dambeyn ka tagay fadlan si aad u sii daawato warbixinteena iyo qisada ku duwan fadlan share garee muuqaalkeena oo la wadaaga asxaabtiina aad baad u mahadsantihiin Ikraan waa atirishada reer gaalkacyo muddo sanadaha ayay xiriir jaceyl la wadaagaysay wiil reer gaalkacay ah waxaana qabsatay mucjiso kadib markii maalintii arooskeeda uu gambiyay ninkii loo guurin lahaa dadka reer gaalkacyo ayay cajiib ku noqotay mucjisada qabsatay Ikraan oo ah in habeenkii aqalkeeda uu ka dhuuntay ninkii loo guurin lahaa dhacdadaas oo u baahan in lagu daro liiska la yaabka dunida Ikraan hadda waa qof jaceyl waaliha uu haayo marnaba aysan iloobin jaceylkeedii ka dhuuntay habeenkii arooskeeda waxa ay ka sheekaysay waxyaabaha aysan iloobi doonin ay ku jeclaatay ninkii ka dhuuntay habeenkii arooskeeda wallahi horta waxyaalo badan baa ku xasuustaa oo markay labada qof isku fiican yihiin ama markaas ay wada joogaan waxyaalo badan ba isku sameynayaan marka waxyaalo badan oo ii sameyn jiray baan ku ilaawi karin taasna waxa ka soo sukaysay xanuun badan oo iiga dambeeyay taasna ma ilaawi karo ayadana marka labadaba waxay igu yihiin qalbigayga aad ba ugu weyn yahay hore ee Soomaalida u tiri sirnaageed lagama salgaaro balse raggi ayaa hadda bilaabay inay iska bareejeeyaan qiyaanana ay sameeyaan waxaasi shacabka laga sugiyaa waxay u bixin lahaayeen wiilkaas ka dhuuntay habeenkii arooskiisa